magaalada muqdisho waa caasimada dalka waxa ay leedahay wadooyin badan oo mara magaalada hase ahaatee mararka qaar markaad maraysaa wadooyinka waaweyn ee caasimada ayaad arkaysaa qaar ka mid ah baabuurta nooca xamuulka qaada oo feller ugu jira marista waddada xilliyada ay ku sii jiraan dekedda weyn ee magaalada muqdisho haddaba waa maxay sababta keenta in markasta baabuurta nooca xamuulka qaada ay hawada feel ugu galaan iyadoo ay jiraan waddooyin kale oo laga soo galo dekedda darawallada kaxeeya baabuurta nooca xamuulka qaada ayaa sheegay in ciidamada dowladda ee jooga baraha kontarool ee magaalada muqdisho ay ka qaadaan lacaga sida ay sheegeen sharci daraha xilliyada ay ku sii jiraan dekedda weyn ee magaalada muqdisho sidoo kale darawallada ayaa sheegay markay ka soo baxayeen dekedda in laga qaado lacaga kale si u soo maraan waddada idaacadda kulmiye oo u kurgashay xaqiiqada rasmiga ay ku aadan in ciidamada dowladda ee jooga baraha kontarool ee magaalada muqdisho ay lacaga ka qaadaan darawallada kaxeeya baabuurta nooc xamuulka qaada ayaa qaar ka mid ah darawalladaasi waxay kula hadashay ilinka hore ee dekedda magaalada muqdisho waa habeenkii lix saac habeennimo aanan la soo daya habeen lix saac io bara noo imaa toddoba saacni mar labaadlacagaha aad bixisaan ee jiidka ku bixisaan imise waa maalintii waxaan ku soo marnaa $10 habeenkiina waxaan dhiibnaa shan saac io bar waxaan dhiibnaa $1 ma fahantay marka dhibkana haysta waxaa weeye anagoo gaadidle wadda dowladda soomaaliya talaalle waa $10 maalintii aan ku soo marnaa haddan annaga dalabka iskorfuul nagada habeenkiina $1 aan dhiibnaa saasaan ku soo marnaa waxaan codsanaa inoona ta waddada laba saac io bar habeennimo naga day waxaanunaha gaadiidleyda ka shaqaysa maxaa dekedda waa gawaarida waaweyn waxaan muxuu ahaa markaan waxaan ka caawanaynaa ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaan muxuu ahaa kuwa jigbootiga taagan waxaan markaan rarka soo dejinno toos in dekedda aan usoo aadno waabil la diiday waxaana lagu aruuriyaa meel muxuu ahaa jiiro ah oo luuq ah diyaarita ayaabays waxaan nala soo sii daayaa 4 saac annagoo muxuu ahaa $1 weliba nalaga qaaday waxaa waaye taleex waay iskuiska taleex 4 saac habeenima nala sii daaya muxuu ahay marba waxaa la yidhahda gaadiidleyda muxuu ahay ka shaqaysa dekedda waxaa muxuu ahay ay shaqaynaysaa habeenkii hadday shaqaynaysa waa way fiicnaan lahayd oo waxaan anigoo saas u cawanaya waxaan talo ku dirsanayaa xukuumadda hadday iga yeelayso ama muxuu ahay shacabka soomaaliyeed aan ka mid ahay gaadiidleyda in muxuu ahay habeenkii la deeyo muxuu ahay baqaarleyda ama ganacsatadana ay diyaarsadaan muxuu ahay xamaaligooda isla habeen waddadan aan ku bahdilannahay waxaana loo baahan yahay marka xukuumadda shacabka soomaaliyeed aan nahay shacabkaanu u shaqaynaa waxaa loo baahan yahay marka xukuumadda wixii aan ka cabanayna inay wax ka qabato in baabuurta xamuulka qaada la istaajiyo qaar ka mid a waddooyinka waaweyn ee caasimadda ayaa mararka qaar waxaa ka dhashay jaam fara badan iyadoona arrintani cabasho ka muujeen shacabka ku nool magaalada muqdisho taliska ciidanka ilaalada shuruucda waddooyinka ee taraafikada oo aan dhankooda la xiriirnay si aan wax kaga weydiino arrintani ayaan ka jawaabin wicitaanadeena.